damcu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa maxamed xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa. Xeerka anigu waan bilowgiiba waan taageersanaa, waxaan u bixiyey caano daatayba dabadood la qabay. Xeerkan wuxuu badbaadinayaa inay dalka doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo. Haddii xeerkaa madaxweynuhu saddexdii doorashoba isagaa gacantiisa ku dilay ee sanadkan wili waan qabanayaa, hadduu xeerkaa gacantiisa ku dilana, Soomaalilan ma jirto doorasho dambe oo nabad ah oo la isla ogol yahay oo ka dhacaysa. Golaha guurtida maxaad u soo jeedinaysaa oo ayuu ku xoorkeen horyaalay maxay gudoomiye Saleeban? Waxaan u soo jeedinayaa inay xeerkan isdhaafiyaan oo ay miiska madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa tala ma qaatee inuu saxiixo xeerkan. Haddii uu saxiixana, waxaa dhammaaday bay ka dhigan tahay khilaafkii Soomaalilan ka jiray ee siyaasiga ahaa wuu dhammaaday wey. Wixii dambe wuxuu noqonayaa miiska komishanka doorashooyinka iyo sidii taymka waqtiga looga wada hadli lahaa. Waqtiga oo keliya nagu hadhaya khilaafkii laysku haysteena wuu dhammaaday. Waa ragga intaa diidan ee ummaddan kitaabka u mareeya, kitaabka baallaha gooyey. Waxaan aad anugu hambalyeynayaa Cali Xaamil oo runtii markan afartan meesha isu joogjooga isaan iyagu ishaystee reeraha iyo baalaha isu haysta intuu ka dhex qaatay isagu kusii dhiiran oo geesinimo la u mariyey kuwa rifayana waxaan leeyahay waa arwuu hagaagsan yahay daaya ninkaas halkaasu la maray. Urur iyo xisbi iyo kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo intaba waxay gala qaalisan dhiigga dadkayga. Markaan dib u joogsaday waxay ahayd markaan arkay in doorashadii dambe ee golayaasha deegaanka laga soo hormarinayo doorashadii ka horreysay ee madaxtooyada, doorashadana in badan baan wax ka qoray. Waxaanan sheegay in aanay ka qabsoomayn dalka horena uga qabsoomin, haddana ka qabsoomayn doorasho aan la isla ogolayn. Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla ogolayn oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo dadkaygu, oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Waxaanan ka doortay wixii aan ku waayeyo aan ku waaye eh in aanan aqbalin. Anigu waxaan taageersanaa oo cadaaladna ahayd labada doorasho way kala horreeyey, ta madaxweynaha horreysay inta madaxweynaha la soo hormariyaan ururka u samaysta, oo dabeedna mas-uuliyadda doorashada dambe waxaa yeelan lahaa madaxweynaha ku soo baxday doorashada madaxtooyada. Soo maaha haddii doorashada maxay soo horreyn lahay madaxweynahaas, madaxweynahaasina musabbixiba muu noqdeen? Cabdiraxmaan Cerro noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniska ka faa'iidayso iyo madaxweynaha iska tago, ka dambe ay yimaadaana wax badan buu bedeliye. Halka haddee ururka oo doorashada madaxtooyadana waan bareero, waxaan raacsanaa Cabdiraxmaan. Haddase ganacsatadan waratoo kuma ninka uga laxajeclo badan Soomaalilan, afartan inal ugu lacagta badan dalkaba ay noogu daaraha dhaadheer, waa kuma ninka halkan jooga ee gola ah ee baarlamaana ee uga laxajeclo badan dalkan? Soo jeedintan ay keeneen anagu kumanaan talagelin, anigu kuma talagelin kulliba. Waxaan ku talagalay ta madaxweynaha soo horreysa. Haddii kale aan ka hadho oo dabeedna halkaa xabadda uu ka bilaabmo gacan libaaxiyo maxamuud haybe, dabeedna halkaa layskala baxo oo ilaa ina guuxaa ay xabaddu saduuqii la geeyaba laysku dul qabsado, halkaa ka gaadh ilaa iyo intaad beli dhiig gelayso ood haddana waqooyi uga soo rogta reer qulo Soomaaliyeed baad dega oo xuduudda Soomaalilan ee ugu dheer dega. Reerkiina muuse wuxuu arkayaa labadan xisbi. Marka dee anigu taa dhiig baa ku daadanaya, haddana imika taa hadduu sawirogeli weydo, haddaba iga qora ka dhici maysa Soomaalilan doorasho aan la isla ogolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanayaa, laakiin ninka maxamuud xaashi la yidhaah dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma imikuu muuse biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damcu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa maxamuud xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad muuse biixi ku taageerto doorashada aan la isla ogolayn. Waxaa bedela shalay muuse biixi muu ahayn madaxweyne? Muuse biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen?
شلي مركان أنا وتاجر صنع مصبي حي أو مدحوينا أمين وأرجنا مايا ما أنت وين أرجنا ده شو السنة ضد بو حكومي شان تيس السنة ضد سلوه حكامين ينا خالكم إيه وأنا مدحوينه وحما تاريخ الصومالي لان صومرة السجع أي إسبروف كري إنه يهاي مركا عبد الرحمن وشيك وحنا كل دليلنا وقوينا وحوها وأنا كدكتور حلو صار يو ما أعرف تقول بني دكتور حلو صار يا فلا وحبه وقابل كريم ماي ما أنت أنا وحنا لنا إله يو بالمد إذن وحكد جيست ودكتور حلو صار وحنا كورنا يعني إن أبي نسبة دكتور حلو صار أصلا تكلم نو صار ماي من لما نقول بيمر ولا صار بركة عبد الرحمن رنتي ما أقول ودقال كي مركي سعي حرص يدي عنو سايسني تقال كاسن كوف قاعد إنك صان يسوق مرقوا لا هذا لا وان برتيمك وان اللجو آمين كرا قرن كان وهو جامين كرا ولا باتن سنة ضد دبلوماسية ها لا باتن سنة ضد نسياسية ها يو سياسة الصومالي لان أن وحبا ودنين أفرتن سنة ضد وهي أرجني بوليها مصبح أفرتن كاسن ضد ألف مو برا ألف هذا oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland